waxaana wanaagsan badaa wadayaal soo dhowaada oo mar kaliya barnaamijkii dhacdana la wadaag iyo Jamaal Axmed Cabdi oo halkan agtayda fadhiya oo dhacdooyin horan aada uga soo aada xaafili aad daawateen uu ka sheekeeyey noloshiisa soo martay. Dabcan dhacdooyinkana waxay xambaarsan yihiin oo wixii noloshiisa bartay oo wacyigelina dhinac ka noqonaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay waxaas ku yimaadaan ama ay arki karaan ama ay laba kulmeenba. Dhacdadu inta badan dadka waxay bartaa inuu qofku wax dhacay uu arki karo sidii wax u dhaceen, wax laga baran karo, la daraasadeyn karo. Marka qofku markuu waddankiisa ka baxana uu dhacdooyin badan la kulmayo iyo nolosha magaalada ee nolol kale uu wajahayo. Jamaal, soo dhawow mar kale. Waan dhowahay Cabdishakuur, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahday barnaamijka. Marka aad baan u faraxsanahay adiga wada salaamaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan magaalada Beejka. Jamaal, wuu mahadsan yahay. Jamaal, wuxuu nala wadaagayaa imika dhacdo saameynta markay dadku ay waddankooda ka hayaamaan, waddamo kale ay degaan, ubadkii ay dhaleen, waddankaa way ku korayaan, waddankaasi la qabsanayaan, afkay baranayaan, dhaqankiibay baranayaan. Marka qoyska Soomaaliga ee waddan ku nool waa dowlad ku hoos nool, gurigiisa yar haddii uu isagu dhaqankiisa iyo afkiisa iyo magaranaysa iyo diintiisaba uu ilaashado, tii guudna uu la wadaagi karaa dadka. Marka dadka qaar waa ka yar hoosiibata arrintaasi, oo waxaa dhacday in caruurta la israahdo ilaa xad waddanka hala qabsadaan, afka hala qabsadaan, deedna ilmihiira uu dhismi kari waaya afkii ay waalidkiisa ku hadlayeen isagoo fahmaya, haddana aanu soo celin karin. Sababtaana waxa weeyaan waxaa ka lumaya in adkaanshihii afka inuu ilmuhu ku dhiirsan karo inuu afkii ku hadlo. Jamaal, wuxuu nooga sheekeynayaa saameyntii leedahay arrintaasi, isaga bulqoys ahaan arrintaasi sida uu saameysay. Isagu waa aabe qurbuu ku nool yahay, walaaladii qurbay ku nool yihiin, bal qoys ahaan arrintaas siday saameyn ugu yeelatay oo cashara aan jeclay inaan kusoo dhaweeyo nooga sheekeeyo. Cabdishakuur, waan dhowahay. Aad iyo aad ba kulay dad badan oo nagu lafteeda waxa laga yaabaa inay arkeen, laakiin waxaa jirta waxyaaba badan oo markaad kaa soo baxaan aad ku baraarugeyso oo inta badan aad kaba fikireynba. Marba waxaa dhacday inaanu waddankii booqano anaga dhowr qof walaalada iyo dad faamiliga markaasi. Dabaana taqaanaa waxa la soo wareegay guriga waalidkuma la isugu yimaada ugu dambeynta. Marka meelihii laga kala yimid, mar haddii meeshii hooyo joogto, halkaas maa lagu soo biyo shubanaya. Marta wax la soo wareegaba hooyo argisa joogta. Marka gurigii baa dee waa aniga ay middo caruurteeda ila socoto, gabadh walaashay, wiil walaalkaya, meeshaa la isugu yimiday. Gabadh walaashayna marka waxa jirtay inay ka timiday waddan kale oo magaraysa Holland. Iyaguna dee waxooda iska wataan. Wiil walaalkay markaasina wuxuu ka yimiday waddan kale oo magaraysa Canada markaasi. Isna markii waa yimiday waa dowlada markaasi. Waxaa jiray qaar walaaladii dhaleen oo igalafteed gurigan ayaydii dee ku sii joogay igalafteed oo meesha joogay. Gurigii baa laadu waa la soo wuxuu dhan waa midba maalmaalinta gurigii baa la isku yimiday. Dee waa taqaanaa waa la salsalaamo dad kala maqnaa, dee qaar baa barsaba aragba oo waa la isku dhegdhegay, waa la isku dhegdhegay. Ha la isku dhegdhegay maxaa ka dambeeyay noqotay sheekadii? Waxaa dhacday intaydii waalidkeed oo walaalihii mooyaane horta caruurtan dhaleen isfaham waayeen oo ay isku wadan kama iman, isku luqad kuma hadlaan. Dhibti waxay noqotay in caruurtii ay waalidkii dee eedadoodii adeerkooda inay la sheekaysan isfahmaan, dhib baa ka soo baxday, dhib baa ka timiday. Waxaa kaloo dhibi ka timiday caruurtii wada dhalatay dee ayeedoodu wada yimiday inay isfahmaan. Waxaa kaloo dhibti noqotay ciyaalkii kale dee waddankii loogu tagay inay caruurtan fahmaan. Iyaguna hawl kale noqotay. Marka waxay noqotay gurigii walaal jooga waxna la ysku ma ah. Laakiin arrinta ugu cajiibsan waxa waa laysu yahay, laakiinse af baan la wadaagi karin. Mar haddaan la wada hadlayn waxa la sheekaysanayni. Kuway aloolo dhalana meel bay isku yuuqeen oo af waxooda shimbiroaqlaantooda bay bilaabeen. Qolba meel bay gasho ciyaalkii wuu shimbiroaqlayay. Waxay ku wada hadlayeen, waxku ayay ku hadleen. Inteedii waalidka waa hadalay, laakiin Cabdishakuur wixii aad iyo aad aniga lafsiga uga murugooday waxay noqotay. Aniga hooyaday daama ciyaalka iyadood oo caruurtii kuwii la joogay man inta kale midna fahmi weyday. Marka maamada anaga dusha naga saartay eedoon waxay tidhi ciyaalka idinkaa fahmi waaye, idinkaa afkii bari waaye, waad garanaysaa qofalkaa jooga moogta. Dhalinyartii kale dee kuwii kale walaaday si unba loo maarayn karaa, dee xitaa marka qof qurba kindi uu fahmi karaa
لكن أنا جوه يدي وحقوقات كاتيس عروت ذا يجوا هاي إذا أنت سوين سوقي سب سيدابي كوف فهم وياهن ودروش شيء كيسن ويدا ودوم وريسن ويدا سمعت فهم أي النبض في عن وحيرو كعوان بدا ها لكن يد يد واحد بفاني واحد كان فرزو شيء كوجش كيس ودي واد جرانس أي ده حكاية شيء جنتي شيء كون كده مجرس دي لأن قف كم جرانس أي ده أما هوجي وديوان و السوري بضم بهاي مقتاي وبهن تين لك الرهاب وكان شاكين وحربتين وكان شاكين سماشان كل دلالي سانو كسو كرني نوراشين الله سو مرتا اي ربتين وكان شاكيسو لكن محا عدبت محا دمتي يالك مفاهمي يعني ميوي يدي واحد يشاكين مفاهمي سا اذي اللي تقيم حا دريم سا مركا وريس اح انا نتشاقادة دي قبصن سيو اللوغو بانادو قبانادو قبان وعيالك اني افكي دونا كوا اللان لكو عيال سومالو بيهم بيهين اني افكو دي يدقا كو دي دينتو البرتان aadi aad bay muhiim u tahay mar walba laakiin waa waxyaaba maartay aad oranayso qori dad badan waa arkayna inta badan kala mar sidee ee borada aad isoo boqol marka la joogo kale dadku de markay tagayaan wadanka kaas ka leexdaan dadku halka waa dareen sax kaas ka bilaabmaysa laakiin ismaal lahayn baash ila halkaas gaari saayo gurgi markii la tagay in yaana arurti la wadaleeyso muqayaan in waalidki meeshi joogay la fahmi waayo aniga la tii waxa dishakuru liyaab igu noqotay oo iyaga gurgi su'aal ku hadlaan ku aan ugu tagnay waa halka ma fiisir ma su'aal ku hadlayn inta badan yaani hadda kelmadda isticmaalayaan iyo markay daama siraca caayaan ama dad garaysa kelmadda isticmaala kelmadda adi aniga masaxaydiba ka guuray oo bari hore ma ku gudbi ugu dambeysay ayaan baaray ila afka isticmaalku ku tarmaamo haya maqalka iyo maqalka ha way ma inta ma geysid cidda dad oslo oo dad magaalada joogno kala tagtid ciyaal af Soomaali oo daf Soomaali ma arkiisid afka dadka wada hadlaan يعني عيال دي كفتهم يا مدها بدون أي سعاية وده كلمات في سوالف كلهم ما بمغلس يده أنا قلت فيهم كان كلمات مغلس وين برجع أي محاور بروح جد جوكتا مغرسة وواحد يقول نقطة الغريبة يقول نقطة حل مغرسة الله يقبل تعرف تنا محاضر محاضر مغرسة مرك كل واحد ويقول ده مهمة دون التاي مغرسة مرك أتصور نقطتين أهرين تاس واسش واسشك تويو ده واحد من مهدي هو يسامع يسي هذا جن قلب جاوي تعب نسا قصبها إن إنا طلاب قاطو بال عروتي een dadadaasi maxay ku sii bartay inaad maxay sameyn kartaa adu inaad wad noocay sameyn karto aad ama afki magti inaad maxay bedeli karto walaal dadadaasi waxay bartay markii aanu kala tujumay aniga hooyaday carruurtaydi waxay ciyaalka la dandanaga aabana barin ama hooyana barin iyo xaq bay way wax sax moqti ayu deeyagu dambi ma balaba way wixii iyagu ayna barnay umbay dadku umbay deen baa haysta magranaysa وأنا قومي نادر عروتي لكن جبت ديسكول لغو برتاف سوماليا غرا لغو سو برانية وحاي لغو برتاي مكا دم بيجي محون قضاي على إني وقف جوالد كمر بد دم بيجي عشوا المين مرة دم بيجي على نجا مكا محاي برتاي إن دم مركي دم بيجي هذا إن حارية فنال مكان عيولي جان سبعة هي ستاعي بلد تلعب هذا ديره وحوجي جعلة مارتي وعيال كوالد كهلا حارية نات الفرق كل هلا إن هكا ما مقرس واتساب كوفر يعني كونكشن كي حسوا على ما قرانيسا او ان حلكا مركا دذال وخوغي وا وان دذال لكن حقي افكم حتى لا بقاطي ان عرفت كل يرين كرا ان افكي كو هادلا اف سومالي مر ولبا ان عرفت لا تسغود وي اركين وواحد هذين والله افكينا برنامج وي ما دام يجب حالتي صوت عبت صوت عبت دي ماشي ربينا كي ما دين اسل كود دي ني تجين دتكو دين لا سو كل من وكو فرح سلاين لكن عقبات محكون نقطه ان دي وخوغي لو قدم ربا كو ادك دبكو نقطه مركا ان انو دي كو ايغبا والله كباسي بغورورينه waxaan tola ku adeeyay doona seeni qundara aad iyo weyn kala mid ka abay go furmaariga magaranaysa oo ku aan dhalay hadii maanta sida yeyna markay wadanka tagenay wadanki dadkii fahmi waayeen ku aanu dhalay ku sii dhalayna abshukuro hagaay joogi doona marka muhiimad waxa weyn in dadka laakiin jamaal waxaan aad ugu fiirsaday markay wadanka dad badan oo ajnabi ah ku nool sax oo de meel walba adduunka ka yimi sax ayaa markay wadanka dhowr ay ku nool xilli bari aan fogaan waxaan arkay ilmo yar oo indayara wadban indayar samid kamid ka yimi sax oo sida afkiisa ugu hadlayo aad yaabays sax waxaan malayaa ilmahaas waa shan ilaa 20 u dhaxaysa sax okay en marka mararka qaar waxa ku muuqanaysa ilmahaasi en yaani waalid ka dhalay inay u jeedo kaleeyeen sax adiga mararka qaar ma ku soo baxda in caruurti naxarkaha loo siidaayo oo ilmihi in la hayo oo matana saynin in afka guriga kale laga dhigo guri Soomaali oo af Soomaali lagu wada hadlo oo magaran saynin gurigu control jiro oo hadhow ilmihi markuu dibadda u baxana daa afkiisa noocdan ugu hadli karo ma ku soo baxnaa intaas aad in way jirtaa Cabdishakuur oo tusaale kale mar aan tagay London ayaa duwad arkay dadka Hindida ama Sri Lankada ama Janabtu dhow qarnabi marayaan istiil wax arkay saa in qofkan isbedelmo dhaqan doorsho markii si joogo
ما كان لنا نصحبنا شو شغلنا وشركة سنو حكول محا يعني إذا فو ذينا دي ذنكو انت عصو جنريشن إيش بدلي إن اللو قد دي إني وحنا إلهك دي تاقنا ذان وحو لي أنك وحن نوسى لي وحوي يهرطا وحوي لقا كيقا نو أنو قامي سنة ودك أصوات قال لي أنت بدن دين توح أمسين وح للي ليها إنه أي تاي والدين تود واحد كله أنك دين مكان قطعة أنت أصو ما ذاك هذا حيسا لكن وحنا لما دا أنك ضد لو قد دي هذا وحنا بنجابي هالنقطة ما نوعد وتها نقطة أيام الأمسين إلى أنك ولا نهاي مركم حاد عليه كل عروت هذا إين إنه كل هذا الله إين إنه جين إسقولة يا ملاك كبر تان سير ودق كودين لقدو دقلو من راح يروح وحكي أنا وقارن لاي مركم لكن مركم هدي إمك عروت هنا لقط تربية إني برتان دق كودا يلو قدو ذا وح بدن بايس بدل يعني لكن نجي دق كان محي مسلو بدن محيتها وحين يبغى واحد مدين ده وح ملا بدن بلا نقص وقلي موكتي ودق كان إمك دتكو دقف وابا هدان مقرن سا أستامه عرفت دهني كان مغنين وهالوين دكان كان يقول حما ما هيك سنة موقتة إن لقد دني ندت كنا تريد ندد ما ما يرنو ده جيس كافر كوه حنا لارد ندد بدل ما حلا ما ح سدنا قال دني ملاك دمية دور ما ضبعنا كبدن مرسكين وده جيو تد يرمنهم لكن بور بور كان يا بابا أنا قلت عيبه وحكينا إن لقد دني قال لهم إن يسكون دني قال لهم إن مالي عروت هنا لقبر لقطة إن لمان أو أي وحكسه برتان ويقف كجوري وحاول لقبر كان لكن هم يدحوا يقف كل مال تجا وعرور الله شاكيست وضد الله صبرته وقف كل لابر مقرسة مال وحكو برانكارو مركة تاسي أيام مهمة انت بلاك استعداد كنو مركة عروتين لقين يام مالا لما قي يام مالا كوسو برطان لو قدس واحد لقين انت بدن مالا مدرسة قرآن كأيو مالا سا لقيا هكا سا قرآن كو برطان او دي قرآن كأيو يوان كتو قرآن كو برطان لكن قيبتي مقران الساعة وحكا مقران لقن كي سوماريا لو قدس يبرين لهاين إلى هذا محينو مركا كل واحد خيانتي أفكا يعلمه سنو دقن كيس يعني إنس إنس سويس إنس بارتوحي هاي سومالي هاي أفكي سيلا بارو أفكي سو كوديره دو and وقدامينتي and محد والدين تلو ذاك سا قربها عروت كو كورينا يا نورش الله تعالى ما يا إن دذل نوعية سامي يا سا عروت أي أفكي وقت أفكو دو وأتكادو اي والله تلا ذا واحد تدور تروحات كنت طبعا سادون كان قربا ورتك كل العقل قرر ما العقل قال ما تجي وبدنا قال ما تجي ماشي ما نجونا مركا حدي وبد كاغي كالو ما دقن كاغي يا لوقطادي خره كل ما نوا وا وا قصاره مركا هلكن كسود كجيرتو كلفتي سوا مهم وكانو مهمسن او ما قران سا او مهمسن لا ما مركا حوي تلا واخ وي ان عروت اللغه اللي قلت دالو ان دقن كود لابورات شالو كلا الما قالت حيصون من الاروس جيسو ada arasu kimu iska la qabana ma yaana haddii inaan kaagu ku raaco oo adgaysan meel gabadh lagu doonayo sawir bu arkay oo soo baxaya inantaada haddii aad la kaxayay geeyay lagay meel gabadh caro ila gabadh lagu doonayo oo dhaqankii habliya waxay waxbay baraysa laakiin maxay inta taqaan muxuu yaqaan kan norwich ka ma kan dadkan ku ka sameeyaan ee tv oo ka daawanayo iskuulka lagu dhigay ka buu yaqaan waana iskuulka lagu dhigay maayo lama oranin garaysa ninka Soomaali ma ku gursanay sidan buu sameeyaa gabadha Soomaali dimir gursan bay salaam oranayo markaas muxuu haystaa oo dhaqankii banu yahay markaas gursan in farqal isku galiyo ee in wax kale jiraa marka oo marka laakiin hadii meeshii la geeyo oo ilmihi lagu dadaalo la baro waxa noqon wax badan bay taraysaa wax islaay waxa badan way wax ima loo shigo wax ka fiican wax practical arko taas inta badan ilmi uu qaa warkii magaraas wax taraysaa islaay wehagaag aad iyo aad badan mahsan tahay waa dhacdo xambaarsan een waa aragnimo iyo een cashar ka nololeed jamaalna uu soo maray uu soo arkay dad badan ay arkeen oo markuu xaaladaha ka sheekeyaan dareemayeen dad badan la arkeen oo ay dareemayaan marka een waana wax laga qaban karo waana een awoodu qofka taagbantu qofkintu intu talaabsan karo wax ka qaban karo weeyaan waana wax la sixi karo jamaal aad iyo aad badan mahsan tahay dadada kale insha Allah taala inuu soo noqon doono ayaguna wax barasho xambaarsan iyo waay aragnimo een abdushkur محمد موسى يا جمال احمد واحد خدا فينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انت دعك لك كل مال اما سنت ابشكر هذه الدعوه يا شباب